magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday Allaah uu naxariisto Maxamed Yuusuf Haaji oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkaasi Kenya. Maxamed Yuusuf Haaji oo ahaa santarka ismaamulka Garissa ayaa waxa geeridiisa warbaahinta u xaqiijiyay. Xudibaan Aadan Barre Ducaale oo isna laga soo doortay magaaladaasi Garissa, qoyskiisa ayaa shaaciyay in maanta isliin ah lagu aasi doono qubuuraha muslimiinta. Magaciisa saddexani waxa uu ahaa Maxamed Yuusuf Haaji. Waxa uu sanadkii 1940 ku dhashay gobolka waqooyiga bari ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan Garissa. Waxaanu dhalay 9 caruur ah. Wahibo Ibrahim Ismaaciil, Star TV, Hargeysa.